مسؤولين تمامل كقبل كيد دقمدا عيرقا بسراكيشا عيدا ككل الدوان يوليبا مدح دقميد كبيلها كسو تيدا قبل كسناقا يا باغ نبضيدو ديري بيلها ولا لها ديرتا على ديد كل حمر طيب ديقان ندا بعها وكتر سن دقمدا درر ويني قبل كسناقا وحينا مسؤولين تيا مدح دقميد كو كلان كوية شي حرون تمامل كقبل كسناقا بيلها سيوقو باغين يني توتيان دقال كخسارة هدالي كاسو اي كن فوايين صدح مرحوم يقو كوبيو تمنا اي كودا وعمين inuu isugu jira labada daraf ee dagaalamayay waxana dagaalkaasi kala qaboojiyay oo dhex galay ciidamada qaranka ee kala duwan baaq nabad galiyo oo ka dhacay jiidda ceelaf weyn dhibaatada labada beelood ka dhacday ilaahay waxaanu ka baryaynaa annaguna dadaal waxaanu ku sameynaynaa inaanu ku baxno oo arintaa waxaan ka qaban karo ka qabanno waxaanu ku weydiisanaynaa dhiigga daadanayo in ilaahay joojiyo baaqa waxaanu jeedeynaa dagaalka ka soo horaya dar weyne beelaha isa oo xigtada ah oo wada taasha ah oo gacalka waxaanu leenahay joojiyo fidbada rabbigay ilaahay ka joojiyo oo aan wax dambe dhicin waxa la yiri dagaal wiil baa ku dhintay laakiin wal kuma qorno labada ardaa ee isku dilay ee meesha dalya la yiraahdo eeminka bacaha loo yaqaano in dagaalka la joojiyo dagaal xiisa uma qabno kaasaanu doonaynaa inuu hirgalo xabadda ha la joojiyo labada beelood ee isku midka ah ee isdhalay ee shaqaaqadu ka dhexee waxa laga qabto wax dambena aanay inaga ku dhin baan u baaqay halka gobolka la isku raacsan yahay oo baaqay soo jeediyeen oo labada ahaa aniguna waa ku raacsanahay aad iyo aad baanuna uga xunnahay dagaalka halkaa ka dhacay dagaal uga baahrin inayna dhibto ayna soo martay waxaan tacsiyadaynayaa dadkii dhintay shaqaaqadu dadkii ay dhex martay dagaalka halkaa ka dhacay intaa ka bacdi waxaanu codsanaynaa oo baaqa u jeedinaynaa in dagaalka la joojiyo waxaanu halka ka tacsiyadaynaynaa shakhsiyaadka ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo bacaha inta bogtana ilaahay hasha marka waxaanu idin faraynaa halka ayna ku joojisaan wixii dhacay oo ilaahay la gaashataan waxaan aad uga xumahay in khalad la isku dilo oo bacihii yaraaye daliyo maanta laba qabiil isku layso kelmad qudhan baanu ka soo qaadanaya waa kelmadda jaaci jibriil yidhi ahayd waxay isku disheen meeshaan idinku nimaadlo oo lagu soo socday waxaan halkan tacsi uga dareynaa buuxda dadkii shaqaaqada ku dhintay waxaanu leenahay ilaahay u naxariisto ehliyaddii ay ka baxeen sabir iyo iimaan ilaahay ka siiyo annagoo ku hadlayna afkii dhaqanka iyo behelweynta reer sanaag waxaanu baaq halka rasmi uga diraynaa beelood ee walaalaha ah ee halka shaqaaqada ku dhex martay nabad baanu idinka rabnaa wixii dhacayaan waxba lagu dar waxaanu leenahay toolka halkaa isku haysta wartalow caqli maaha maalin walba waxaanaa dhaqanka ka dhigateen ee maalin walba soo noqnoqonaya aan dhammaanayni caqliga ha la hagaajo abti iyo seedi iyo sodog iyo idmaadeer iyo tilbati awalba meesha way wada yiileen waana wada deganaydeen weligiinna waxba aydiisma diili jirin waxa weeye waxaa idinku dhex jira ninaan caruurtiisuna ku dhimanayn meesha naagtiisuna ku dhimanayn oo waxaan wada idinka waxaan leenahay ilaa aan ninkaa iska garataan waxaa idinku shidayaa ee afarta beenijoo idinkaga soo afuufaya ilaa aa garataan nabadgelyadiinnu taam noqon mayso aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu markaa leenahay walaalayaal waar ma kala maarmaysaan haddii aydin boqolaal iska dishaan halkaa ku kala tegi maysaan war waxaanu idin leenahay soomaaliya ma kala adkaatee intaasiyaanay inagu dhaafin waxaan ugu baaqayaa inay wax dambe inaanay halkaa ka dhicin taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaag cabdicasiis sheekh ismaaciil maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanadaasi meel ay 12 dhaawacmeen saddex qofna ay ku dhinteen labada ardaa ee intaasi ay ka baxeen ee labada ardaa ee dagaalamaya waxaan leeyahay intaasi hadday idin kala gaadhay wax dambe iyo qori dambe iyo ciddii dambe ee aanu taakulayn ku qabanno bilays ahaan tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa ilaahay waxaan weydiisanaynaa halka arrintaasi joogsadanaana ka fidin ee halkaa ku dhammaato dadka halkaa deganna waxaanu leenahay war caqli baa loo baahan yahay ninka halkaa fidna kaga shaqeeya waxbaa la faraya ninka khayr kaga shaqeeyana ilaahay baanu leenahay akabaal mariyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya buliiska iyo milatariga iyo barsa ee arrintaas ilaa daraad gacanta ku hayay waxaan u mahadcelinay meel kasta shaqaaqay dhibaatuba ka dhacdaa labadii ardaa ee dhibaatadu ay dhex martay ee dhimashada iyo dhaawaca foolxumadii uu dhex marayna waan u mahadcelinayaa runtii markii aanu u tagnay way noo dhiibeen arrintii waa halkaasi naga taala waxay aqbaleen inay xabadana joojiyaan ciidamadiina markii hore annagaaba kala durkinay oo waanu dhex dhignay ciidamadii way u dhex joogaan meel kasta waa laga soo sheegana ciidan ku filan baa jooga awood u leh inay ilaahay subxaana wa tacaala hala garab gale ay joojiyaan iminkana tii uun sii xoojiya guurtidan
يدولدين لغي سريسي بوا إمان إيسا عبد الرحمن أحمد إلسان التلفزيون كعالمي جاي ستار مقالة عير قابو.